دغو عصب ايه دقمدة بلد وينه يشيدو كله قدوميها دقمدة بلد وينه محمد عبد عثمان غلاف ايا واحد كرمير كو تقان حفظه الوداق ايه مقالة بلد وينه كرميرك ايا واحد كو تقان قوبل غصم ايه فرشعان قيمية سكر الدوان سيدا يده يداغان كقوبها الغصم ايه كرميرك ايا واحد كو يلين ايه هايدرنا ليرادو قابل سنقر مدى مدوبية يونيدو حان انت بدن لغو اندين دين ايه سيدي وحلوو قوبل اها بلوشيدو كو سغيشتو فرشعان كيشيدو كلام قلب يده يده يداغان كصومالي ده إلا دهي دغو عصب ايه مقالة بلد وينه ايه تلمامي ان دولة دهوسي ايه مقالة بلد وينه ايه وحكا قابا دونتو بلعسو علين تا مقالة بلد وينه حان تغني حافظ ده هول وداك عصو كرمرني حان تغني مهرب بدن او حرومو او قوديو دفكا مساكين تا اه كرمرك انو مركا ما انتو حوها انا بلد رجنو جوغا حافظ ده ان شاء الله حافظ ده كلا وطيق دونا mara kormeerka maanta waxa ku saabsanaa ina wax badan anagu hadana u xafado wax waayay ka jira iyo sida ay yihiin hadana in aan sameeyno kormeer waxaan rabnaa in la kulanno in xafadaha gudoomiyasha xafadaha laakiin hadii ala idmo laakiin waxaan kormeerneynaa in aan la soo kormeerno marka hore xafadaha soo gaano maadaama magaalada biibaxdi ee aad u baabiisay qashin badan oo yaalo wadooyinka ay xiran yihiin sanuuna magaalada wadooyinkooda way xareen magaalada sida waxa wadawa hadii wado ay san lahayn magaalada waxa waxba kama jiraan waana taaba gali doona waana arin fiican waay maadaama hidihi iyo dhaqankii ani waxaan islahay ma wajira maro baba islahay laakiin maanta iyo xarunta aan booqanay waxay ahayd xarun aad u cajiib ah xarun waxay la yaabo marka khayr naasi maamada dhinaca kale gudoomiyaha degmada beledweyne maxamed cabdi cismaan khalaafu ayaa tilmaamay in ay ka qayb qaadan doonaan sidii bulshadaasi wax loogu qaban lahaa ay ku shaqaysato aaladaha kala duwan ee farshaxanka hidaha iyo dhaqanka ee soomaalida ay leedahay soo jireenka ah yaal magaalada beledweyne kaamam ka mid ah kaamamkaasoo ka shaqaynayay aan muxuu ahay arrimihii hidaha iyo dhaqanka loo yaqaano farshaxanka haddii ay yihiin cillaansaar haddii ay yihiin dufallada waxyaabaha la sameeyo de ay tahay harqaanada de ay tahay waxbarashada oo muxuu aasaasiga oo caadiga oo nolosha bini'aadamka ku xiran de ay tahay qaybta kaleento oo muxuu ahay aad arkayseen oo la sameeyo alaabtii hidiha dhaqansiya bahasha la yiraahdo iyo masafta iyo muxuu ahay ayinka ama xurban si dadku u yaqaanaan iyo salayada caadiga oo xilliga la sameyn jiray oo hadda salayada caadiga ay mana ay ka bixiyeen qadka waxyaabaha soo dhan ayaa maanta waxaan ku soo marnay kormeer kaamka la yiraahdo nasiib kaamkaas waa kaam oo abwaan oo waxyaabaha inta badan waxyaabaha loogu baahan yahay kaamamka laga soo helo kaamamkan sidaasoo kaloo tiro badan waa jira ayagan arrimahaas ama howlaha sameeyo maxamed toona cilaaw telefishinka caalamiga star beledweyne